xilli barqo ah iyo gudaha suuqa qaraha lagu iibiyo ee degmada Wardhigley. Laga yaabee inaadan rumaysan, ha yeeshee, kani weli waa midka ugu weyn gudaha caasimada ee lagu iibiyo qaraha. Marka loo eego Nuur Abshir Aadan oo muddo 20 sanadood ah ka mid ah kuwa ka shaqeysta suuqan qaraha la keenaa magaalada dhanba laga cunaaba, meelo yar yar oo iska loo kala maahan oo hal gaari iyo wax saasi ku degaan maahane. Suuqa qaraha oo muctarifka oo la yaqaanaa suuqan waa ilaa Gubadley ilaa Ceelasha halkaana looga qaadaa, marka ilaa Madiina ilaa Kaaraan ilaa Gubadley magaalada dhan marka meeshaana looga qaadaa qaraha. Inuun hal gaari iyo iskala dega wax saasa maahan. Tan iyo xukuumaddii kacaanka ayuu suuqani soo jireen yahay, waxaana uu xooggiisu furan yahay 6 bilood ee kulaylaha, taas oo ka dhigan inaanu guga iyo dayrta wax sidaas u buuran oo qara ah lagu iibin. Meel aadan mararka qaar malaysan karin sida Tagwajaale ayuu ka yimaadaa qaraha. Nuur Abshir oo karaani iyo iskuduwe guud ka ah suuqa ayaan weydiiyey waxa bisha Ramadaan iska bedela tiro ahaan iyo qiimo ahaanba iibka qaraha. Qarahu wuxuu ku soo aadaa xilliga kulaylaha, weliba Ramadaanka wuu sii yaraadaa, oo Ramadaanka gabaabsi waa xilliga Ramadaankana aad u kulul yahayba waa qaali. Marka dadkiiyo Sooman iyo asagiiyo qaali yahay isku soo aada, marka waxaa culays badanaa dadka ka saaran oo dadkii macaashka ka raadsanaya. Haddii qaali ku qaataan, waxaad moodaa meeshaas inaan wax badan oo macaash aysan ka heli karin, iyaguna ay nolol ka raadinayeen. Dad lagu qiyaasay 60 qof ayaa maalinle halkan uga shaqeysta, waxaana ku jira da'yar xoogsata u badan. Isaaq Cusmaan oo ku magacdheer Xabaday, kaas oo ku jira bilooyinkii uu sida caadada ah halkan kaga xoogsan jiray, ayaana ka mid ah. Walaahi maalintii waa basi, sidoo Ilaahay wax kuu siiyo gooni waaye, sidoo Ilaahay wax kuu siinna gooni waaye, laakiin inta addoono Allah oo uumay ayaa ka xamaalato. Waa dekad oo firiyaa Seven Sooman. Marka aniga alxamdulillah nolol maalmeedkeena waa ka helnaa, maasha Allah, waxna iyo maqan oo Ilaahay unta hadda aan sheegayno ma jirto. Isaaq oo waalidkiisa ku masruufa shaqadiisa wuxuu sheegay in bilaha kale uu ku xoogsado xirfada uu bartay sida darawalnimada, feeryaamada iyo wixii la halmaala. Wuxuu saqiray inaysan sahlanayn shaqadiisa maanta iyo Ramadaanka. Walaa culays dhanka Ramadaanka ka jiro, sababtoo tahay adoo subaxdi aad soo afurtay 12:00 markaa soo afurtay 9 saac oo kalenta imaanay shaqada markaa bilaabay bacdul 3 saac ameed wadnaa ku garacmay kuleyla ku shaqeyne. Marka Ramadaanka shaqadan marka dhib leh kugu taamahayna inaa iska nisitidaa xaggii ahaan haddii la dhiilaay inaa iska nisitidaa bukuroon aa iska ciibaadaysid. Qaraha waxaa loo dhigaa goobo oo halkii goobo ay ka kooban tahay 50 xabo. Qaar badan oo duleedyada ka fadhiya barxadda weyn ee qarahane waa ganacsatadii u yimid inay iibsadaan. Saacado xiriir ah oo sugaalka loogu jiray bilowga naadadane waa la gaaray amintii. Daawadayaal, waxaa socota naadadii oo daqiiqada ka hor bilaabatay. Naadaduna sida aad dareemi kartaan waa uun qof walba maaragtay iyo karaankiisa in uu maaragtay ka qaato tirada ama yacni yarimada soconaysa oo hadba qofka intuu awoodi karo ku qaadanayo goobada la dul taagan yahay. Goobadiiba waxaa ugu yar nus milyan, halka tan ugu badanna laga yaabo inay noqoto 3 milyan iyo ka badan. Si kastaba, qaruhu wuxuu ku soo aadaa inta badan xilli bisha Ramadaan loogu baahi bato cunistiisa, wuxuuna bulshada caasimada uga jiraa kaalin wax ku ool ah.